السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاشق قيمة بدن جمعة وناسن سيدو كلاتو كلانتو وناسن كون سو دواد برنامج كنا ورقيد سيرو بوغا عن سنعيوانا دا سميانا يان يو سيدو كلاتو قد بدي سبورس كو قدن بي فضلا دا ودا دي آتي صاحب نوغو عصب جنال كي يسب سكراب سار لايك يشاري كومنت كاو مرنو برنامج كنا حنكو سو قادن دونا عيوانا دا كلات دواني ما انتو جمعة جرا ايدي دا باعا وحا قيب كي جب كي كود عكو حدا ليفربول او قدن بين تي جرونك انفيل لوغا بدي تن اي سنة دي لابا كنت وني تدابو كو حدا بان لي عيوانا دا يقادن يسو ننكاس اسبي مركي انفيلو كو حدا ادليتك مدريد todobaad dib u nadiif ah oo gaanka Isbaanish ku qabteen waa la leegahay sidoo kale kooxda Barcelona sadex badan waxay ugu soo baxeen tartan Copa del Rey wareegiisa 16aad sidoo kale ciwaanka Spain waxa qayb ka mustaqbalka Zidane waxaan kala fiirin doonaa gudaha Talyaaniga ciwaanka kala duwan ee ka jira iyadoo kooxda Lazio u soo baxday quarter final Copa Italia sidoo kale jira ajada waxyaabo ay ka dhaheen dabcan CR7 dabaaldegiis ku aadan 30 koob caalami inuu qaaday iyo 20 final inuu ku guuleystay waxaan kala fiirin doonaa arimaha kale gudaha Talyaaniga ka jira oo ay jira ajada soo daabacayaan markaa waxaan ku bilaabnaa daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool garoonkeena Anfield laga naxsaday kadib markii naadiga Burnley hal gool ebar kaga badisay cid filays ma isan jirin Liverpool oo garoonkeeda joogtay in laga badin karo inkastoo dabcan duruuf adag ku jiraan sanadkan 2021 sida loo soo galay haddana waxa la islaa kooxda Klopp oo Anfield joogta hadii laga yaab saddex xitaa barbardhac ayaa dabcan Burnley ku celin karta laakiin ciyaarta wuji kale waxa uu yelnay kale lagu magacaabo Ashley Barnes oo shabaq koobsada gool kulaad markii ay ka harsanay 7 daqiiqo kadib markii qalad ku galay gool ee Alisson Becker ciyaarahan si geesinimo ku dhahan ayuu gool kulaadkii shabaq ugu hubsaday waxay ka dhigantay daawadayaasha qabada kooxda Liverpool in laga soo ilay 68 kun ee garoonkooda unbeaten ku ah Anfield soo kale Liverpool Anfield looga badinay waxa ugu dambeeyay Abriil 2017 ciyaar ay dabcan Crystal Palace guldare kala kulmeen daawadayaasha qiimaha badan kooxda kubadda cagta Burnley waxa uu soo gashay markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1974 inay ku badiyaan garoonka Anfield sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool haatan waxay ku jiraan kaalinta 4aad ee kala sarreynta English Premier League laakiin 6 dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Manchester United oo English Premier League hoggaaminaysa tan waxay tusaale u tahay sida kooxda club ee u sii burbureyso Liverpool macallinkeedu wuxuu qaatay go'aanka ciyaarta isbeddel ugu sameeyay markii ciyaartu soo ilaatan wuxuu sheegay qaladka sigan iska leeyahay maadaama dabcan ciyaartoyda muhiimka u fariisiyay si kastaba ahaata Divock Origi qaybta hore ciyaartu wuxuu helay fursad qaali ah kadib markii Ben Mee uu qalad galay wuxuu ula tagay golaha kooxda Burnley laakiin kubadu wuxuu ku dhuftay qoriga goosha qaybta labaad ciyaarta club ciyaartoydiisu keenay sida Salah iyo Firmino oo fursado qaali ah helayeen laakiin Liverpool wax kasta ay sameeyay waxaa la ekaaday oo badbaadiyay golaha lagu magacaabo Nick Pope oo geesi garoonka noqday sida guud markii la fiiriyo daawadayaasha qaan badan kooxda Liverpool xaaladda ay ku jirto waxaa lagu sawiri karaa oo kaliya sanadkan 2021 inaysan wax guula gaarin sidoo kale tan English Premier League shabaqa aysan gaarin Liverpool daawadayaasha qiimaha badan waqtigooda ugu xumaa ay ku jiraan sababtoo ah haatan waxa u diiwaan gashan 404 daqiiqo in Premier League shabaqa aysan gaarin Liverpool markii ay 7 gool ibar kaga badiyeen kooxda Crystal Palace 19 December waxaa la islaa kooxda club dib dib u soo jeesan doonta waxay noqon doontaa koox si sahlan EPL ku difaacan karto laakiin wixii markaas ka dambeeyay Liverpool 5 kulan ilaa iminka ciyaareen waxa guul ma aysan gaarin hal gool ay dhasheen goolkaasna waxay ka dhaliyeen kooxda West Brom daawadayaasha qiimaha badan xilli ciyaareed kor Liverpool markay 19 kulan Premier League ciyaareen waxay lahaayeen 15 dhibcood sidoo kale daawadayaasha qiimaha 13 dhibcood nadiifna hoggaanka way ku hayeen laakiin isbeddelka waalida dhac waxay tahay haatan xilli ciyaareedkan 19 kulan Premier League markay ciyaareen kooxdan waxay 12 dhibcood ka hooseeyaan dhibciyaha xilli ciyaareed kor la imaada waqtigaana kaleeto sidoo kale tan haatan 6 dhibcood ayaga hoggaanka looga haya halka xilli ciyaareed kor 13 dhibcood hoggaanku ay waqtigaana kor ma kala joogay kulankii Burnley Liverpool ay wajahayeen 700 kubadda haysteen waxa uu maaysan u soo kordhin soo kale daawadayaasha qabada kooxda Liverpool wax kasta ay sameeyeen way jibin waayeen daafaca Burnley markii la fiiriyay sida kaalintooda u qaateen ciyaartooda daafaca ka ciyaaran Burnley sida Ben Mee oo dabcan sameeyay 14 kubad ka fogay kooxdiisa laba jalaaf sidoo kale sameeyay saaxiibkiis la ciyaara James Tarkowski asigana wuxuu sameeyay 5 kubad oo halis badan carqalad galay sidoo kale 4 kubad oo halis badan ugu balo garay iska badday golaha lagu magacaabo Nick Pope sidoo ciwaanada u qaatay daawadayaasha qiimaha badan Klopp iyo kooxdiisa waa jabeen maxaa laga diiwaan geliyay kulankan hadii aan sii wadno qayb ka Burnley waa guusha labaad ee dabcan ayagoo safar ka helayaan koox horyaalka difaacaniso waxaa la xasuustaa Agosto 2017 Chelsea oo difaacaniso horyaalka inay kaga badiyeen garoonka Stamford Bridge sidoo kale Burnley waa kooxda kaliya ee dabcan daawadayaasha qabada 11 sano ee ugu dambeysay kooxa English Premier League difaacanayaan markay la ciyaarayaan dabcan ka badiyaan ama ka guuleystaan marka Burnley waxay caan ku noqdeen koox horyaalka difaacaniso hadii ay la ciyaaraan inay ka badiyaan dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool oo 4 kulan isku xigtay Premier League aan shabaqa gaarin waxaa ugu dambeysay xaaladdan kale May 2000 ayaa ugu dambeysay ama 12 sano ka hor Liverpool daawadayaasha qiimaha badan markay gool ka dhalsheen kooxda West Brom ciyaarta Sadio Mane shabaqa gaar wixii markaas ka dambeeyay kooxdan waxay rideen 87 darbo shabaqan ilaa iminka ma aysan gaarin 25 ma mod koora ugu dambeysay Liverpool oo Premier League gool ka dhaliyaan daawadayaasha qiimaha badan macallin Klopp markii ugu horeysay koox uu hoggaaminay 4 kulan isku xigta kulamada horyaalka shabaqa aysan gaarin sidaas ay ku dhacday waxa ugu dambeysay xilligii uu joogay kooxda Man City 05 intii u dhaxeysa November ilaa December 2006 dhinaca kale daaw
daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool oo shan kun isku xigta EPL aan badinayn waxaa ugu dambeysay daawadayaasha badan intii u dhexeysa Janaayo ilaa Febraayo 2017 markaasna Klopp aan hogaamiye u ahay. Daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool laba gool kulaad ama laba rigoor laga dhigay EPL xilli ciyaareedkan ayagoo garoonkooda Anfield joogan, mid ay ka dhaliyeen kooxda Sheffield United iyo goolkii xalay dabcan gool kulaadka Ashley Barnes la soo taariikhda galay xilli ciyaareedka hore. Markii la fiiriyo idil daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool ama 2020-2021 wixii ka horeeyay muddada uu Klopp kooxdan joogo, laba rigoor xitaa weli garoonkooda Anfield loogama dhigin. Daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool kulankii Burnley ay wajaheen waxay ku rideen 27 darba ay ku rideen, waa darbooyinka ugu badnaa kooxdan dabcan ayagoo ridaan oo aan shabaqa gaarin. Waxaa dib lagu laabanayaa dabcan sida haatan diiwaan gashan Abriil 2013 kulan ee la ciyaareen kooxda Reading oo ay ku rideen 28 darbo ciyaar Anfield ka dhacday, iyo sidoo kale dabcan kulan ee wajaheen West Brom Abriil 2012 oo ay ku rideen 30 darbo kulan kale Anfield lagu ciyaaray. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan Ashley Barnes waa goolkiisa ugu horeeya safar uu ku dhaliyay English Premier League 11 kulan kadib gool uu safar ku dhaliyay waxaa ugu dambeeyay November 2019 ciyaar dabcan Watford uu safar ku aaday. Daawadayaasha qiimaha badan Nick Pope waa goolhayaha dabcan badbaadooyinka ugu badan sameeyo hal naadi markuu wajahay tan iyo xilli ciyaareedka hore, sababtoo ah kooxda Liverpool kaliya wuxuu ka badbaadiyay ninkan 19 kubadood oo isugu jirta labada kulan ee ugu dambeeyay la ciyaaray. Weliba daawadayaasha qiimaha badan labada kulan ee ugu dambeeyay Anfield soo booqday goolhayahan wuxuu Liverpool ka badbaadiyay 14 darbo iyo ka badbaadiyay bishii July Liverpool kooxda Burnley hakisay oo xilli ciyaareedka hore EPL wuxuu ku qaadareen 100% ay guuleysteen kulamada Anfield ay ku ciyaareen. Haddana waxaa muuqata Burnley Liverpool inay kasoo idlayaan unbeaten koodii ay haysteen garoonka Anfield. Marka Liverpool dhibaatadu ugu weyn waxa u geystay kooxda Burnley mana hilmaamin doonto. Haddaba maxaa wixii doona daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool xaalka ku xun yahay Liverpool iyo Klopp-na siina uma taala, sababtoo jadwal waali ayaa kusoo foolay. Haddana ugu soo foolay FA Cup-ka wareegii saddexaad waxay booqan doonaan garoonka Old Trafford ayagoo la ciyaar doona kooxda Manchester United. Kulankaas adag markay ka farxashaan daawadayaasha qiimaha badan 18-ka bishan Janaayo arbacada dambe waxay safar u yihiin kooxda Spurs kulan adag oo Premier League ka tirsan. Haddana waxay safar sii ayaa doonaan daawadayaasha qiimaha badan 31-ka bishan Janaayo kooxda West Ham United safar u adi doonaan. Waxaa u xigta daawadayaasha qiimaha badan 3-da Febraayo Liverpool inay soo dhaweyn doonaan Brighton. Waxaa u xigi doonto 7-da Febraayo Liverpool dabcan inay soo dhaweyn doonaan kooxda Man City, halka daawadayaasha qiimaha badan 13-ka Febraayo Liverpool ay safar u yihiin kooxda Leicester. Isku soo wado marka hadii Burnley meel iska dhigo waxaa muuqata dhamaan kulamada kale Liverpool ciyaar doonaan Big Matches FA Cup United wajahayaan, iyo sidoo kale laba kulan London safar u adi doonaan Spurs West Ham United, iyo sidoo kale laba kulan oo adag oo ay la ciyaar doonaan Man City iyo Leicester. Marka waxaa la xil ciyaareedka Klopp haddii iyo kool uu dagaal bilow u yahay kooxdiisana moral ahaan waajabeen. Sidoo kale tan waxaa muuqato dhalintii goolash inay iloobeen Liverpool. Marka sidee ku badbaadi doonaan xil ciyaareedkan waxay u muuqdaa marka koox aan difaacan karin Premier League oo xitaa halis ugu jiraan inay top 4 ka lumiyaan haddii ay xaaladan ku sii jiraan iyo kulamada adeeg ku soo foolay. Idinkana aragtidiina ka dhiibta daawadayaasha qiimaha badan jabkii ku dhacay kooxda Klopp oo haatan u muuqato naadi sii burbureys haddii aysan isbeddel degdeg la imaanin. Markaana soo qaadanay ciwaanada jaraa'idada gudaha Ingiriiska ay sameeyeen ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Leicester oo iska diida fursad ay ku qaadan lahayn ama ahaan ciyaareenka lagu magacaabo Christian Eriksen 28 jirkan Danishka Inter Milan u bandhigtay kooxda Leicester ama ayna ku qaataan, laakiin Leicester waxay ciyaareenkan isaga dhaafay maadaama toddobaad kasta uu qaato 300,000 oo pound mushaarkiis ma bixin karin ka dhawaajiyan sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda FC Barcelona waxay xaqiijisay dadaal xoogan ay ugu jirtay sida ugu guuleysan loolanka lagu jiro daafac lagu magacaabo David Aubameyang oo 28 jir u ciyaara kooxda RB Leipzig waxaa dul taala 40 milyan oo pound. Kooxda FC Barcelona waxay rabtaa inay haatan gacanta ku dhisin daafacan, laakiin Leipzig waxay sheegeen David Aubameyang inaysan fasaxinin xilli ciyaareedka meel dhexmaraya, balse Munich waxay kalsooni ku qabaan daafacan heli kara markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, ayagoo kaga guuleysan karaan kooxaha ay ka mid yihiin Man United, Man City, Chelsea, Liverpool oo dhammaantood doonayaan sida The Mirror iyo Goal.com ay soo daabaceen. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal suuqa yurub waxay ka baadi goobaysaa daafac dabcan lagu nasin karo ninka lagu magacaabo Kieran Trippier oo 33 jira mararka qaar u dhaawacmo ama haddii uu ganaax la kulmo, maadaama Arsenal haatan aysan haysanin daafac garabka bidix oo backup u noqon kara Kieran Trippier sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay ku dhawday qaadashada Martin Odegaard oo ay amaah kaga soo qaadanaysa kooxda Real Madrid sida haatan shabakad Sport ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah kooxda West Ham United waxay hoos u dhigtay qiimaha ay ku doonaysaa Declan Rice oo 28 jir oo qadka dhex kaga ciyaara kooxdan, haatan waxay ku doonaysaa 10 milyan oo pound saameynta coronaviruska, ayadoo dabcan xagaagii dhawaa kooxda West Ham United 6 milyan oo pound ka diideen kooxda Chelsea sida haatan shabakada 90 Minute ay daabaceyso. Sidoo kale kooxda West Ham United waxay isku diyaarinaysaa soo qaadashada ciyaaranka awoodda badan ee u ciyaara kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Joshua King, waxayna ku soo qaadan doonaan 16 milyan oo pound sida haatan dhisan ay daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada jaraa'idada ay sameeyeen waxaa qayb ka mas'uul kugu sarreeya kooxda FC Bayern Munich Karl Hans Rummenigge wuxuu dabcan meesha ka saaray in kooxdiisa iibin doonto Leroy Sané oo 28 jir kadib markii ciyaareenkan kooxda Bayern Munich laga waayay inta badan xilli ciyaareedkan, laakiin Rummenigge wuxuu leeyahay ciyaarahankan ma iibineyno sida haatan Manchester Evening News ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qayb ka legendiga kooxda Man City ku wanyaya Toure waxaa lagu wadaa markii ugu horeysay inuu bilaabay macallinimo, waxaana loo dhiibaya kooxda Ukraine ee lagu magacaabo Olympic Donetsk sida
kan ESPN ay soo daabacday bal markaan aan tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain aan filina ciwaanada jaraa'idada kala duwan ay soo daabacayaan ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Atletico Madrid oo 7 dhibcood oo nadiif hoggaanka ka qabatay kooxda Real Madrid sidoo kalena 10 dhibcood waxay ka sareysaa kooxda kubadda cagta Barcelona sidoo kalena ogaaday Atletico Madrid weli kulan baaq u ah Atletico Madrid waxay ciyaaraan 17 kulan waxay leeyihiin 44 dhibcood halka Real Madrid 18 kulan ciyaaraan waxay leeyihiin 37 dhibcood Barcelona waxay ciyaaraan 18 kulan waxay leeyihiin 34 dhibcood kulankan kooxda Atletico Madrid waxaa ka naxsaday golayaha kooxda Eibar ninka lagu magacaabo Dimitrovic kadib markii ciyaarta 12 daqiiqo socotay gol kula shabaq ku hubsaday laakiin Luis Suarez ayaa kooxda Atletico Madrid badbaadiyay laba jeer oo shabaq gaaray weli xilliga dhimashada uu dhashay gol kulaad qurux badan Suarez haatan wuxuu barbaray saaxiibkiis Messi oo xilli ciyaareedkan La Liga Spain waxay wada leeyihiin 19 gol saa darteed Simeone wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha muhiimka ay gaareen iyo sidoo kale culayska qaabka isaga dajiyay maadaama kulankan baaqi u ahaa Simeone kooxdiisa waajib ay ku ahayd inay guuleystaan dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Barcelona ayagana waxay u soo baxeen wareegga 16-aad ee Copa del Rey ciyaar laba gool ebar ayagoo safar ay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Cornella oo heerka saddexaad Isbaanishka ciyaarto inkastoo kooxda Barcelona kulankan u baahdeen nus saac dheeri ama 3 daqiiqo dheeri markii lagu daro inay kooxda Cornella reebaan sababtoo 90-ka daqiiqo caadiga waxaa lagu kala baxay ebar iyo ebar sidoo kalena daawadayaasha qaamada kooxda Barcelona waxaa gool kulaad ka khasaariyeen Merlin Pjanic iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele isla markii la isdhaafay extra time-ka Barcelona culaysku waxaa ka dajiyay Dembele oo hoggaanku dhiibay sidoo kalena kulankan waxaa diray ninka lagu magacaabo Martin Braithwaite sidoo kale tan kooxda Cornell waxay ku dhameystay kulankan 10 ciyaartoy maadaama qaybi ugu dambeysay ciyaarta casaan ay qaateen daawadayaasha qiimaha badan jaraa'idka caanka marka markii aan filan waxay cover-kooda siiyeen mustaqbalka Zidane oo ay leeyihiin maamulka Madrid waxay garab istaageen macallinkan Faransiiska ah sidoo kale tan maamulka Madrid wax tilaabo ma qaadi doonaan inta xil ciyaareedkan ka dhiman waxay ka dhigantay marka Zidane ayaa kooxda siiyeen doona inkastoo jaraa'idka marka aragtay ay ka aruuriyeen taageerayaasha Real Madrid 71% isku raaceen macallinkan Faransiiska waayihiis inay soo ilaadeen sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Luis Suarez oo guul muhiim ah siiyay Atletico Madrid waxay kaloo marka qodob ka soo qaateen hay'adda ugu sareysa kubadda cagta dunida waa FIFA inay ku dhawaaqday inay ganaax culus dul saari doonto kooxaha ciyaartooda ka qayb qaataan tartanka loo yaqaan Super League waxay ka dhigantay marka daawadayaasha qaabada FIFA iyo UEFA way isbahaysteen oo waxay rabeen inay ka hortagaan tartanka loo yaqaan Super League oo ay sameysan rabaan kooxo gaar ah si ay lacag kaga helaan daawadayaasha qiimaha badan jaraa'idka caanka ah markii aan fiirino cover-kooda waxay siiyeen Zidane oo ay leeyihiin macallinkan Faransiiska maamulku waxay weydiiyeen su'aalo badan oo uu jawaab u waayay kadib markii kooxda Alcoyone oo heerka saddexaad ciyaarta kooxda Madrid ka reebtay tartanka kooxda Copa del Rey Zidane haatan waxaa loo qabtay Champions League mustaqbalkiisa hadii Champions League aan macallinkan uu ka haray bisha Febraayo waxay leeyihiin shabakada AS waxaa naadiga lagu wareejin doonaa Raul Gonzalez Blanca oo haatan hogaamiyo kooxda labaad ee Real Madrid sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen AS Atletico Madrid oo gool muhiim ah gaareen iyo kooxda Barcelona u soo baxday wareegga 16-aad tartanka Copa del Rey shabakada caanka markii aan Fern Sport waxay leeyihiin ugu dambeyntii Barcelona way badisay cabsidina way ka baxday ayadoo Dembele iyo Braithwaite ay gool siiyeen markii extra time lagu daray si kastaba ahaato Koeman wuxuu leeyahay wax la qaadan kara ma laba gool kulaad inaan qasaarin laakiin macallinka wuxuu ku farxay culays ka dhigay oo kooxdiisa inay soo baxday shabakada Sport sidoo kale waxay leeyihiin Zidane iyo waayihiisa kooxda Madrid waa la tirin karaa halka dabcan ay leeyihiin Luis Suarez oo ku soo baxay geesiga Atletico Madrid kadib markii laba jeer shabaq uu gaaray sidoo kalena kooxda Simeone uu ka caawinay inay horyaalka xilli ciyaareedkan ku guuleystaan daawadayaasha qiimaha badan aan tagna gudaha Talyaaniga ciwaanada jaraa'id aan fiirino waxaa qayb ka ah kooxda Lazio oo u soo baxday Coppa Italia quarter finalkiisa waxay laba gool halka ka badiyeen naadiga lagu magacaabo Parma sidaa darteed waxay ka dhigantay toddobaadka dambe bartamihiis ama 27 bishan Janaayo Lazio waxay la ciyaar doontaa quarter final kooxda Atlanta oo labadan kooxood midkii guuleystay wuxuu u soo bixi doonaa semifinalaha hadii uu Alla idmo macna Simone Inzaghi wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha ay gaartay iyadoo ciyaartoy muhiim kulanka ay ka maqnaayeen si kastaba ahaata Marco Brolla iyo ciyaaranka lagu magacaabo Fadlid Muriqi ayaa ciwaanada qaateen daawadayaasha kooban inkastoo Muriqi goolku dhaliyay dabcan la dhahay waa gool kama haddana Lazio guusha ay ku qaateen jaraa'idka caanka markii aan fiirin la gazette del Sportivo waxay cover-kooda siiyeen Antonio Conte oo soo celiyay kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay leeyihiin Conte Inter haatan wuxuu ka dhigay naadi awood badan balse waxay leeyihiin Conte soo ula mid noqdo macallimiintii kooxda Inter Milan guulaha gaarsiiyeen sida dabcan Roberto Mancini iyo ninka lagu magacaabo Jose Mourinho wuxuu u baahan yahay koob inuu qaado saa darteed marka Conte xujada horta waxay tahay Inter hadii uu dhisay oo uu xalliyay waxaa laga rabaa tilaabada xigta ee tahay koob inuu qaado ama horyaalka inuu qaado sidoo kale gazette del Sportivo waxay qodob ka soo qaateen Vicario Tomori oo maanta Milan imaanaya tijaabo caafimaad maraya sidoo kale tani u badan tahay kursiga kaadkan soo fariistay kulanka sabdiga AC Milan ee la ciyaarayaan kooxda Atlanta dhinaca kale George Weah legendiga ku weyn kooxda AC Milan asigana dabcan wuxuu u soo diray fariin kooxda Rossoneri oo wuxuu leeyahay xilciyaareedkan horyaalka waa qaadi kartiin ee dabcan qalbigana midaas sheegay ka dhawaa Weah markii wuxuu garab weyn siiyay kooxdiisa hore AC Milan oo uu ku dhiirigelinayo inay isku wadaataa qaadan sidoo kale Tutti Sportivo waxay qodob ka soo qaateen CR7 iyo saameynta uu ku leeyahay ciyaaraha finalka maadaama halyeygan gacanta uu ku dhigay 20 koob oo kulamo final la ciyaaray uu guuleystay wuxuuna dabcan 20-kaas koob ku qaaday daawadayaasha qiimaha badan dhalashay 16 gool dhalashay marka Ronaldo waxay leeyihiin gazette del Sportivo waa nin finalka jecel marba hadii ciyaaraha finalka uu ninkan ciyaar 20 koob ka mid ah uu qaaday 16 gool shabaq uu ku hubsaday
dhinaca kale Corriere dello Sport markii aan fiirino waxay ku bilaabeen xaalad adag ee kooxda kubadda cagta Roma ka jirto. Mas-uuliyiinta Roma iskale waxay la xiriireen Maxi Allegri, macallinka hore Juventus, oo loo sheegay in loo dhiibi doono shaqada kooxda Roma. Macallinkan uu daneynayaa projectiga Roma sababtoo ah kambani Mareykanka la wareegeen kaashkuur ama lacagtu hore uu heli karaa ciyaartoy uu ku soo qaadan karo, halka macallin Fonseca mustaqbalkiisa lagu xiray kulanka xiga ee kooxda Roma la ciyaaraya Spezia. Haddii uu guuldaro la kulmo, macallinkan waa la raacdeen doonaa. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Lazio Stadio Olimpico joogaan waxay labi halka kaga badiyeen Parma. Haatan waxay usoo baxeen Bianca Celeste quarter finalka ayagoo dabcan ku aadeen kooxda Atlanta. Dhinaca kale waxay qodob ku soo qaateen Mario Mandzukic oo taageerayaasha Milan dhahay i aamina, waxaan halkan u imaaday inaan dabcan guul idin gaarsiiyo. Weeraryahankan Croatian-kan wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay dagaalka Milan ugu jirta ku guuleysiga isku wadaataha qayb inaan ka noqdo. Bal marka aanan fiirno Tutti Sport TV ciwaanada ay sameeyeen covercode waxay siiyeen CR7 oo wareysi gaar leeyahay CR7 wuxuu leeyahay Juventus tan waa mid aan doonayo sanado badan inaan sii joogo. Ciyaaryahankan wuxuu ku farxay koobkiisi afraad inuu kula guuleystay Juventus. Sidoo kale tan haatan waayeysa ciyaar intuu professional footballer yahay, Ronaldo wuxuu ku guuleystay 30 koob oo caalami ah. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay meeshan kuma hakan doono ee waxaan raa koobab badan inuu kula guuleysto kooxda Juventus. Dhinaca kale macallin Andrea Pirlo waxa leh haatan wuxuu helay formulada uu ku guuleysan lahaa toddobaad kasta. Macallinkan Tutti Sportivo wuxuu ku booriyeen inuu dabcan qadka dhex ka ciyaarsii mar walba ciyaartoyda kale Arthur, Winston McKennie iyo Dejan Kulusevski. Waxay leeyahay marka Tutti Sportivo Torino kasoo baxaan, Pirlo haatan gacantu ku dhigay sirta ku guuleysan lahay ee saddexdan ciyaartoy marnaba kursiga kaadka yuusan gelin. Soo kale markii afna Tutti Sportivo waxay qodob ka soo qaateen Zlatan Ibrahimovic iyo Mario Mandzukic indhaha lagu wada hayn doono waxa ay sameyn karaan kulanka Atlanta AC Milan sabtiga dhexmara. Qof walba wuxuu sugi doonaa dabcan labadan weeraryahan sida Milan u caawin karaan. Sidoo kale tan Mario Mandzukic wuxuu leeyahay waxaan Milan u imaaday inaan guulo la gaaro ee maan u imaano ka dhawaaj ciyaarankan kursiga kaadka inaan fariisto. Ugu dambeyntii daawadayaasha qaabada Tutti Sportivo waxay qodob ka soo qaateen kooxda Inter Milan iyo dhaqankii lagu yaqaan ciyaartoyda Argentinaska way sii wadi doontaa. Markaan waxay gacanta ku soo dhigaysaa Rodrigo De Paul oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Udinese, Lautaro Martinez sanado badan sii joogi doona contract cusub uu saxiixayaa. Sidoo kale goolyaha lagu magacaabo Juan Muzo oo goosh u qabta kooxda Udinese asigana waa Argentines oo Inter Milan haatan waxay rabaan kooxda Udinese inay goolyahan kala heshiiyaan oo xilli ciyaareedkan markuu soo ilaali imaado garoonka San Siro wuxuuna bedel u noqon doonaa Samir Handanovic oo waahiisii ciyaara kooxda Inter Milan sii dhamaanayaan maadaama da'da ay ka daba timaaday. Daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale Tutti Sportivo waxay qodob ka soo qaateen xaaladda Inter Milan oo leeyihiin Christian Eriksen suuq u yaala kadib markii kooxda Leicester iska diiday. Waxaa macquul ah dhigooda Arsenal u bandhigaan inay dabcan Christian Eriksen qaataan ayagana Inter Milan lagu soo wareejiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Torore oo Arsenal Mikidis ka leedahay kooxda Atletico Madrid ku fashilmay. Marka waxay leeyihiin Tutti Sportivo waxaa macquul ah Eriksen iyo Torore in la isdhaafsado. Daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobo sports kugu dambeeya intaas aan ku soo idlanana fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.